dowladda eritareya ayaa dadkeeda shacabka e ku sugan gudaha dalka ethoobiya amar ku siisay in afar iyo labaatanka saacee soo socda ay sida ugu dhaqsiyaah badan kaga soo baxaan meel kasta iyo goob kasta oo dalka ethoobiya ka mid ahaa taasi oo loo fasirtay in eritariya ay u diyaar-garowday dagaalkii ugu dambeeyy oo ay rabaan in dalka ethoobiya ay ku soo qaadaan iyadoo warkan warkii ka horreeyay aan idiinku soo tabinay in ciidamadii ugu faraha badnaa ethiobiyaana ha la geeyay xuduudda ay eriteriya iyo ethoobiya wadaagaan haddana wararka laga helayo dhanka eritareya waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tirada badnaa la keenay dhanka waqooyiga dalkaasi ethoobiya oo ah halkaa loo arko inay tahay furinta dagaalka ee ugu horraysa eritriya ayaa waxay u diyaarsan tahay in ay dagaal la gasho ethoobiya iyadoo aada mooddo in cadhooyin badan oo qarsoonaa hadda ay bannaanka keenayso dowladda eritreya ayaa dhanka kale waxay warqad u dirtay dowladda masar taasi oo igu sheegtay in ethoobiya ay soo wado duullaan ka dhanha oo saameyn ballaadhan ku yeelan doono guud ahaan geeska afrika ayna tahay in iyagu ay dhulka la jaraan ayna ka eritreya ahaan ay diyaar u yihiin waxayna ka codsadeen masar in ay dhanka dhaqaalaha <laughs> iyo dhanka hubkaba ay ka taageeraan balse wixii dagaal ah ay iyaga oo keliya ay ku filan yihiin eritareya oo cadho gaamurtay u qabtay ethoobiya ayaa hadda wax walba oo cadho ah oo ay qarsanaysay bannaanka soo dhigtay waxayna u diyaar garowday dagaalkeedii ugu dambeeyey oo markaas ay <laughs> rabaan inay ku cidhibtiraan ethoobiya dhanka kale ee ra-isul wasaaraha dalka ithoobiya ayaa waxa uu ku jira diyaar garowgiisa ugu dambeeyey isagoo ciidamadii militariga ee ugu badnaa geeyey labadii maalmood ee ugu dambeysay waqooyiga gobolka tigrayga oo ah halka ay xadka kala wadaagaan dalkaasi eritriya si kastaba ahaatee weli xabadda unbaan dhicin balse waxaa jira saansaan dagaal oo laga yaabo wakhti kasta iyo saacad kasto inugu soo aadan inuu bilowdo kaasi oo loo arka inuu saameyn ballaadhan ku yeelan doono gebi ahaan geeska afrika eritaria ayaa waxay aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed uu rabo in uu labada dal isku darsado isagoo qaab siyaasadeed ama xeeladeed u maraya laakiin taasi waxaa ku fahmay madaxweynaha dalkaasi eritaria asiyesi afwerki waxa uuna sheegay in ethoobiya siyaasad ahaan iyo xeelad ahaan midna aysan ka badinan balse wax walba oo dhankooda ka imaada ay difaac kaga jiraan waxaana saacadihii ugu dambaysay heegan adag la geliyey kumanaan kun oo ciidamada eritariyaanka ah oo la keenay xuduudda ay la wadaagaan dalka ethoobiya dhankan ethoobiya waxaa la keenay ciidamo badan oo militari a kuwaasoo laga soo uruuriyey dhammaan dowlad deegaanada dalkaasi ethoobiya wuxuuna abiiy axmed hadda xoogga saarayaa sidii uu eritariya uu dagaalkooda usoo afjari lahaa dagaalka ay labada dhinac u qalab uruursanayaan ayaa wuxuu noqon karaa mid saamayn weyn ku yeesha gebiahaan geeska afrika dhanka kale etoobiya waxa ay taageere ka helisaa qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka sidoo maraykanka iyo ingiriiska kuwaasoo cadaadis ku saaraya in eritariya ay meesha ka saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi tigrayga oo dhowr jeera cabashooyin kala duwan ay, ay ha, e, e, ka muujiyeen shacabka tigrayga oo ay dhibaato ku hayaan ciidamada militarigaha ee eritariya halkaasi ku sugan dowladda maraykanka ayaa waxay sheegtay in dhanka dhaqaalaha iyo dhanka hubkaba ay ka taageeraysa dowladda ethoobiya hadday dagaal la gasho dalkaasi eritariya iyo ciidamada ku hareeraysan agagaarka waqooyiga tigreyga dhanka kale ingiriiska safiirka ingiriiska u fadhiya dalka ethoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay caqabad ku tahay eritareya dowladda ethoobiya aynana oggolayn xasillooni iyo degganaanta dalkaasi laakiin ay tahay in ethoobiya ay si dhab ah u wajahdo eritareya ayna soo afjarto waxaa kale uu sheegay in aysan ka awood badnayn eriteriya wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare abiiy axmed laga rabo in sida ugu dhaqsiyaa badan uu ciidamada eritriya ee ku sugan gobolka tigrayga uu ka saaro sidoo kalena uu dagaal ku qaado ciidamada xuduudda soo dhooban isagoo dhanka kale u raacayay in kooxaha faana ay taageero siiyaan kuwaasoo iga dan leeyihiin in ethoobiya oo xasiloon ama nabad aha aan la arag ayna rabaan geed dheer iyo geed gaaban baa inay u fuulaan sidii ay colaad iyo dagaallo isdabajoog ah ay uga huriyaan si kastaba haatee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaas maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka etoobiya ayaa waxa ay ugu baaqeen ciidamada milatariga e aya aya e etoobiya inay tahay inay iska difaacaan eritareya sidoo kalena ay rabaan in dhammaan xuduudaha iyo qaybaha gobolada ee dalka ka midkay ku sugan yihiin ay sida ugu dhaqsiyaa badan ka saaraan sidoo kalena ay ka taageerayaan dhanka diyaaradaha hubka iyo dhaqaalahaba ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya ayaa go'aan adag qaatay wuxuuna hadda u diyaar garoobay diyaargarowgiisa ugu dambeeyey ee dagaal eeuu rabo in eritariya uu ku wajaho iyadoo horaantii wakhtiga uu xilka imaaday ra-iisul wasaare abiy axmed labad ogaa inuu biladda nabadda qaatay kadib markuu heshiis la galay eriteriya oo muddo dheer ay ethoobiya dagaal xooggan uu kala dhexeeyey haddana eritariya ayaa waxay u aragtay in siyaasad uu ka watay abiy axmed taasi uu rabay inuu dalalka isku darsado isagoo hadalladiisii lagu xasuusto wakhtigii heshiiska asmarah iyo adisababa ay wada gaadheen inuu yidhi dalalka waa isku mid dadkana waa walaalo meelna kuma kala hadhaan mana kala maarmaan hadaladaas oo qaar ka mid ah loo fasiray in abiy axmed uu qorshaynayay in labada dal uu isku daro uuna ka dhigo hal dal oo ethoobiyaan ah iyagoo muddooyinka u dambaysay heeshiysa haddana dowladda eritariya waxay qaadatay go'aan adag taasi oo ay rabto in dhammaan ethoobiya iyo siyaasadeeda ay iskaga fogaato sidoo kalena ay ka xidhirto xuduudaheeda waxayna eritariya u aragtaa in hadda ay ka awood badan tahay waqti xadalka la joogo etoobiya iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalada ka hulaaqaya qaybo ka mid aha gobolada dalka ethoobiya sida gobolka axmaarada iyo gobolka orommada ay da ka dagaalamayaan jabhado kala duwan kuwaasoo ka soo horjeeda dowladda abiy axmed laakiin dhanka kale qaar ka mid ahaa qaramada midoobay ayaa waxa ay digniin adag u direen dhinacyada ku loolamaya inay halkaasi dagaal ka bilaabaan waxaana loogu baaqay in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan iyadoo raiisul wasaaraha loogu baaqay maadaama biladdii nabadda ee geeska afrika uu dhowaan ku guulaystay inay tahay inuu sharaftiisa ilaashado uuna wax walba u tanaasulo sidoo kalena uu dulqaadka badyo iyagoo dhanka kale la hadlayay madaxweynaha dalkaasi eritariya asiyasi afwerki waxayna u sheegeen inuu yahay nin weyn oo mas-uul aha aynan ahayn waqti xadarkan in uu dagaal galo una la galo ethoobiya waxaa isku dayaya inay kala dhexdhexaadiyaan qaar ka mid ah hay-adaha qaramada midoobe kuwaasoo baaqyo kala duwan u diraya yo in colaadda xooggan ee halkaasi ka bilaamanaysaa ay kala damiyaan sidoo kalena jawi xasilloon oo lagu wada hadli karaa ay ku soo celiyaan daawadayaal xogahaasi wixii ka soo kornhaa warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonnaa naa